bagaare ku yeela duuleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa maanta dil toogashada lagu fuliyay laba nin oo lagu eedeeyay inay hore u dileen laba maruxuum oo ka mid ah bulshada gobolka Bay ragga la toogtay ayaa waxa lagu kala magacaabi jiray Aadana Cali Abdi iyo Maxamed Geedo Nuuro kuwaas oo maxkamadeyntooda ay soo martay xeerar kala duwan Aadana Cali Abdi ayaa lagu helay dilka maruxuum macalin Daahir Cabdullaahi Muqtar oo ahaa madaxii maaliyadda iskuul model magaalada Baydhabo Maxamed Geedo Nuuro ayaa isaguna lagu eedeeyay dilka maruxuum Jamaal Abdikariin Maadey oo ugu dambeyntii lagu qasaasay duuleedka Baydhabo maanta fagaaraha lagu toogtay labada nin ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan xeer ilaaliyaha gobolka Bay Muqtar Doorale ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee maanta la fuliyay maxkamadda gobolka Bay waxay xukuntay eedaysan magaciisa la yiraahdo Aadan Cali Abdi Macalin Isaaq ina Xabiibo Cali Aadan 25 jir ahaa ku dhashay gobolka Shabeelada Hoose tuulada Buulo Sheekh oo hoos timaada degmada Qoryooley degan degmada Baydhabo kaas oo xordhaan dil in ka jeysidi marxuum leeraay marxuum Macalin Daahir Cabdullaahi Muqtar taariikhda markay ahayti 28 bililamaad 2022 geeku oo taariikhda ee tali ka fuli tumisiyeedka bilis shanaad 2023 muddadaas oo soo hirinaa inta ka dhatiyo maygaadadaasay maxkamad ijraaadkii linka tiragalay uu soo walraacfaan ay aan qaadana hukumshayna dhaqan galnagadi geekni la kufuli eedaysan halmaad oo la eroow eedaysan maxamed geedo nuuro maxkamadda mayba ku hukuntay usuuna tumisiyeedka bilis shanaad 2023 hukum hay dil toogasho usuuna mayba la kufuliyay geek oo taariikhda ay tahay tumisiyeedka bilishanaad 2028 sidoo kale waxaa fulinta xukunka dilka ah soo dhaweeyay ehelada marxuumiinta ay hore u dileen ragga saaka la toogtay maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore sidan oo kale tiirka u geeyay rag dilal ka geystay magaalada Baydhabo iyo kuwa kale oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Cali Shabaab tirada toogashada ee sanadkan 2023 Baydhabo ka dhacday ayaa noqonaysa 6 qof oo ay ugu dambeeyeen labada nin ee saaka lagu fuliyay xukunka dilka ah laguna dilay isla magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Maxamed Ali Baqo warbaahinta Shabeelle Baydhabo بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami